wafdi ka socda kombaniga Vito ee dalka Britain ee dhinaca shidaalka ayaa waxaa booqashay ku yimaadeen Somaliland garoonka diyaaradaha madarka magaalada Hargeysa iyo wafdigaasi waxa la socday wasaaradda arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yunis iyo ganacsiga Dr. Maxamed Cabdullaahi Cumar waxaana war kooban wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland uu siiyay warbaahinta waxa uu sheegay kombanigani inuu booqday saaka dekedda magaalada Berbera iyo haamaha shidaalka kuwaas oo maalgelin ku sameyn doono isagoo ka hadlay wasiirku ujeedada socdaalka waftiga ka socda kombaniga Vito waxaan ku faraxsanahay aniga iyo wasiirkii ganacsiga Dr. Maxamed Cabdullaahi Cumar oo ka soo tagay madaarka Hargeysa waxaan la socday wafti ka socda kombaniga la yiraahdo Vito oo aanu Berbera isu raacnay intaan aad ka soo duulay waftigaas oo ka kooban 5 qof oo doonayay inay eegaan haamaha petroolka Vito waa kambanida caalamka ka ugu weyn ee budgetkiisu waa 3 bilyan last year marka waxay doonayeen inay maal gashadaan marka waanu soo tusnay dekadii iyo meelaha haamahaba si fiican bay u dhacday waana iska fiicannahay asoo socotana waxaan ka imid Turkiga iyo Paris waxaan malay war badan horaan bixiyay shirkadii Turkigu aad iyo aad buu fiicnaa waa la wada socotaa ma ka dhageysantiin وما نملين ما يو هنا وحدة كوسيجين هنا سيء شيء وحيابها هو وين كسر بحماش وحيا هاين أركي حسوقة atrocities وقالنا for the first time يو ما رأيت حاولوا بدل أو كله أو كله لها road map كيسيدا حبك عنو سعون دونوس وده هذا هذا صوص علا حيقول مقالين مقدشة أي هذا وحن لو قبني هرجيس يحمر warkaasi kuma machine mana dhacayso mana imanayso waxa kale oo aan doonayaa dadka u sheego Somaliland tala ay gaadhay bay sameysay oo ahayd in ay gaar isu taagto shacbiga sameeyay cid ka noqonaysa ma jirto marka aan waxba la isku weerareen wax xamar laga yiraahdo ay toodun aan wadano dadkuna ay ogaadaan in ay umad jirta oo joogta oo maanta shaqaynaysa cid aynu maaragtay u daba fadhiisanayna ma jirto gooni isu taageena sidaasaan كنا بدي مدرسة نحن نسول عن مدحنا فارس ما نقول تجني فارس نروح الله كلنا وزير الخارجية السنة كاسف عبالنا نروح سودوي وحافظنا نفوض هذا مركاتي وركيت بدو هذا السيانة مع سنتي dhinaca kalaftigaasi waxay maanta kulan ay la yeesheen madaxweynaha Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici aqalka madaxtooyada Soomaaliland ayuu kulankaas ka dhacay waxaana labada dhinac isweydaarsadeen sidii kombanigaasi haamaha shidaalka maalgelin ugu sameyn lahaa kombanigan wuxuu ka mid yahay kombanida ugu waaweyn dalalka caalamka